wasiirka caafimaadka ee Ingiriiska oo laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska Nadine Dorries ayaa sheegtay in laga helay xanuunka coronavirus cudurkaas oo haatan laga daweynayo. Mrs Dorries oo sidoo kale xildhibaankii ugu horeeyay laga helay xanuunka ayaa sheegtay in ay qaaday tallaabooyin laga maarmaan ah ee lagula taliyay gurigeedana ay isku karantiishay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaan 6 qof oo dalka Ingiriiska ugu dhinteen xanuunka halka 382 qof oo ku nool Britain uu haleelay xanuunkaas. qofkii ugu dambeeyay ee uu dhintay xanuunka coronavirus ayaa ahaa 80 jir ah oo markiisii hore dhaliyaal ahaa. dhanka kale hay'adda caafimaadka ee Britain ayaa sheegtay in sare u qaadayso heerka baaritaanka xanuunka corona maadaama ay sare u kacayso dadka uu ku dhacayo caabuqaasi. waxaa kale oo ay sheegay in maalintiiba 1,000 qof laga baari doono xanuunkaasi. wasiirka waxaa kale oo ay sheegtay in hay'adda caafimaadka ee England ay haatan bilowday inay raadinayaan dadkii ay la macaamiishay ama ay la kulantay iyo shaqaalihii ka shaqeynayay wasaaradda caafimaadka ee ay madaxda ka ahayd. waxay intaasi ku dartay inay ka walwalsan tahay hooyadeed oo 84 sano jir ah haatan qufacaysa taasoo la maleynayo inay qaadsiisay xanuunkaasi. ilaa iyo hadda lama oga inta qof ee ay qaadsiisay xanuunkaas iyo shirarka ay ka qayb gashay. wasaaradda caafimaadka ee hogaamisa waxay xaqiijisay in Khamiistii la soo dhaafay laga helay astaamaha xanuunkaasi xilligaas oo ay boqonaysay aqalka looga arrimiyo dalka Ingiriiska ee Downing Street, waxaana halkaas ay kula kulantay ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. ilaa iyo hadda lama oga in xanuunkaasi ku dhacay ra'iisul wasaaraha iyo in kale iyo in laga baadhay. siyaasiyiin kale ay la kulantay haweenadaasi ayaa haatan lagu wadaa in laga baadho xanuunka coronavirus. waan dareemi karaa sababta ay dadka uga walwalsan yihiin xanuunkan. waxaan samayn doonaa wax walba oo karankeena ah si looga shaqeeyo badqabka dadka, ayay tiri. dalka Britain ilaa iyo hadda waxaa laga sameeyay 25,000 oo baaritaan, waxaana saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen haddii kiisas hor leh ay soo baxaan. xanuunka corona dhaqaale adduunka oo kaliya ma uusan saameynin oo waxaa kaloo lagu soo waramay inuu sidoo kale saameyn ku yeeshay ciyaaraha kubadda cagta. maalinta Arbacada waxa uu qorsho ahaa inay wada dheelaan kooxaha Man City iyo Arsenal kuwaasoo u balansanaa ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, balse ciyaartaasi waa la baajiyay. sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loogu gaashaaman lahaa faafidda xanuunka oo faraba'an ku haya dalal badan oo caalamka ka tirsan.